وفدي ay hoggaaminayso ku xigeenka wakiilka gaarka ee qaramada midoobay ee Soomaaliya Marwaanita Kiki Gabeehu ayaa soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Ku xigeenka wakiilka gaarka ee qaramada midoobay ee Soomaaliya Anita Kiki Gabeehu ayaa aqalka madaxtooyada Hirshabelle kulan kula qaadatay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaabi Xuseen iyo golaha wasiirada Hirshabelle. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa diirada lagu saaray arrimaha abaaraha, amniga, caafimaadka, dib u heshiisiinta iyo ka shaqeynta arrimaha horumarada deegaanada Hirshabelle. Sidoo kale Marwa Anita Kiki Gabeehu ku-xigeenka wakiilka gaarka ee qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan la qaadatay odayaasha dhaqanka iyo ururada haweenka iyo dhallinyarada. Kulamadaasi marka ay soo idlaadeen ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ku-xigeenka ergiga gaarka ee qaramada midoobay ee Soomaaliya Anita Kiki Gabeehu iyo madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaabi Xuseen. To not only myself but my colleagues, we have received a very, very warm welcome here in Jowhar. This is my first official visit to Jowhar since my arrival in Somalia. Today, I have the opportunity to also meet members of the Hirshabelle Executive Council, some clan elders and civil society representatives. And I have had very useful discussions with interlocutors on national and state level issues. The president and I engaged on how outcomes in the national communique of 12th June, concluded by the federal government of Somalia and the federal member states, can be supported here in Hirshabelle. We discussed Hirshabelle's state building priorities in several areas, in addition to inclusivity, the security transition, and most important of all to His Excellency the President, the drought and drought response. I commended the President for his outreach to the various communities in Hirshabelle and pledged UN support for reconciliation initiatives addressing the drought and other Hirshabelle priorities. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaabi Xuseen ayaa shirkiisa jaraa'id ku soo hadal qaaday in ku-xigeenka ergiga gaarka ee qaramada midoobay Anita Kiki Gabeehu ay ka dalbadeen in si degdeg ah looga soo jawaabo xaaladaha adag ee ka dhashay abaaraha baahsan ee sababay biyo la'aanta, cunto la'aanta iyo barakaca iyo dhimashada ku timid dadka iyo xoolaha, waxaana uu sheegay inay isla meel dhigeen ka shaqeynta arrimahaasi. Golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, mas-uuliyiinta gobol, heer gobol iyo heer degmo, bahda saxaafadda iyo guud ahaan inta ku sugan goobta, waxaan ku salaamaa salaamta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waxaa booqasho wufdi ballaaran ee hoggaaminaysa ku-xigeenka wakiilka qaramada midoobay ay nagu soo booqdeen Hirshabelle, gaar ahaan caasimadda Jowhar. Wufdiga waxaan ka hadalnay guud ahaan arrimaha state-ka, hadday tahay abaarihii, hadday tahay amnigii, hadday tahay dib u heshiisiintii, iyo hadday tahay horumarkii guud, caafimaad, waxbarasho iyo guud ahaan arrimaha bulshada oo dhan aan ka wada hadalnay. Dhammaanna waxaan isla qaadanay in maaragtaya laga wada shaqeeyo, si wada jira lagu shaqeeyo, sida ugu dhaqsaha badanna, gaar ahaan way kala daran yihiin arrinta abaaraha, si degdega in looga jawaabo baahiyaha jiro ayaan ku ballannay. Runtii wuxuu ahay booqasho aad u wanaagsan ay aheeday. Waxay la kulmeen bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday tahay ururka maaragtaya dhallinyarada, hadday tahay haweenka iyo curyaamiinta, guud ahaan odayaasha dhaqanka, guud ahaan bulshada qeybahooda kala duwan gooni gooniyo u arkeen. Golaha wasiiradana si gooniyahay maaragtaya iyadana maaragtaya loola shiray. Guud ahaan kulanku wuxuu ahay kulan aad iyo aad laysugu afgartay, waxaana laysla qaatay in sida uga dhaqsaha badan haddii ilay raalli ka noqdo baahiyaha jira looga jawaabo oo ugu horreyso abaaraha. Runtii waxaan rabaa munaasabadan inaan uga faa'iidaysto dalka guud ahaan abaar aad u baahan ayaa ka jirto. Hirshabelle ummadda ku nool noloshooda laba qaybood ay aheeday, qayb xoolo dhaqata iyo qayb beeraleyahay aheeday ay noloshooda ku tiirsaneed. Dadkii xoolahana waay baabi'een oo roob kama di'in guud ahaan state-ka,
dadkii beeralayda ahaydna wabigii waa qallalan yahay oo beer lama tacban. Marka waxaan dhihi karaa dhibaataan ku roonayn xareedda oon webiga ku roonayn ayaa ummaddii hayso, cid kastee usoo gurba kartana waxaan leenahay loo soo gurmado. Annagana waxaa naga go'an, waxaan qaban karna inaan qabanno cid kastee wax keentana oo dadkan usoo gurmatana inaan la fududayno ayaa naga go'an haddii ilay raalli ka noqdo. Waxaan cod dheer ku leeyahay, dhibaato aad u ballaaran ayaa ka jirto deegaanka oo abaar ah. Dadku waxay taagan yihiin xoolahoodii hadday dhammaadeen, beerahoodiina ba'aan inay iyagu macluulay hadda joogaan. Waxaa ku xigayso in dadku ay u dhintaan oon iyo gaajo labadaba way imaan kartaa. Xaaladdu waxay maraysaa runtii meel aad u adag. Cid kastee gacan ka geysan karta waxaan leenahay ha loo soo gurmado ummadda abaaraha ka jiro. Insha allah haddii ilay raalli ka noqdo annaguna waa dadaalaynaa, waxaan qaban karnaa qabaynaa. Waxaan leeyahay wafdiga ballaaran inoo yimid idinkana waad mahadsan tihiin. Deegaanka diyaar waxaa loo yahay, bulshadu niinaad ku aragteen inay wax qabsadaan ay diyaar u yihiin. Cid kastee u timaadan in lasoo dhaweeyo, wixi ay wadaanna si nabadgelyaa loogala wareego, si nabadgelyaana lagu gaarsiiyo goob kasta iyo wixii loogu talagalaa naga go'an haddii ilay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii waa ka mahadcelinaynaa, waana rajaynaynaa inaad safar kaloo badan aad ku imaan doontiin adiga iyo wafdigaaga. Guud ahaanna waa ka mahadcelinaynaa runtii booqashada aad soo booqateen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii wuxuu ahay safar guuleedow ahay, wax walibana waa laysla qaatay sida ugu dhaqsaha badan in ummadda Hirshabeelle dhinac waliba looga taageeraan isla qaadanay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wafdigani ay hogaaminaysay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Marwa Anita Kikiga Behu, ayaa waxaa qayb ka ahaa wakiilka hay-adda FAW, wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan haweenka, iyo madaxa xafiiska UNSOM ee Hirshabeelle, waxaana ay kulamo gaargaar ay la qaateen wasaaradaha ay shaqo wadaaga yihiin. Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Star TV, magaalada Jowhar. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.